لين waxaa loo oran kara erayadan hadda loo soo dhiibay fahimo balaay ka dhaxlaysa waa erayo ay u soo dhiibeen damul qishash ama kooxdan muqdisho ka arimisa ayaa u soo dhiibay maadaama 17kii xilliban rubahante uu dib ugu celiyay madaxweyne ku xigeenkii walaalkoodi ka weynaa ee maxamed harti fahimo yusuf kuuce oo ku suntanayd halganka gobolka sool waxa ay noqotay 0 to 0 gabadh ma jeerteen ayaan hordhigi doonaa su'aalo fara badan iyadoo buudka kula tuman doonta kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal soo dhawaada gabadhii ku suntanayd halganka gobolka sool fahimo yuusuf quuce oo dabcan erayo controversial ah oo loo soo dhiibay warbaahinta la soo fadhiisatay iyadoo tiri ma jeerteen wartengali waa inay ka soo baxaan jiidaha hore ee galbeedka gobolka sool maadaama reer khaatumo ay ka baxeen budlayn waxaa loo oran karaa erayadan hadda loo soo dhiibay fahimo balaay ka dhaxlaysa waa erayo ay u soo dhiibeen damul qishash ama kooxdan muqdisho ka arimisa ayaa u soo dhiibay maadaama 17kii xilliban rubahante uu dib ugu celiyay madaxweyne ku xigeenkii walaalkoodi ka weynaa ee maxamed harti fahimo yuusuf kuuce oo ku suntanayd halganka gobolka sool waxa ay noqotay 0 to 0 gabadh ma jeerteen ayaan hordhigi doonaa su'aalo fara badan iyadoo buudka kula tuman doonta assalaamu calaykum soo dhawow gabadhii fahimo ahayd waxay tiri ma jeerteeno jiidda hore ka soo baxiyo wartangali sidaa waa aragtaa wallaahi halkaa waxaan arkaa dee hadal runtii cadowga farxad gelinaya ama hadal ah ii keen in dadka cadowga ay fiimo usoo dhimin fiimo anigu aabar waxaan ka shakisanaa ama fiimo aabar waxay ku suntanaa fiimo gabar halganka kow ka ahayd laakiin waayada dambe waxaa moodaa fiimo yana u shaqaynayso hargeysa baa moodaysaa marka hadalka ah ciidanku ka soo baxeen wasingari oo soo baxataa waxaa oran karaa wax meel ku dhac ku ah dowladda ssc wargeed baa la isku hiilin jiray annaga marka waa isku hiilno ma aha iyagoo shalay markii suudiga garmaan la haysay iyagoo inoo soo hiilinay marka in loo hiiliyaan wax bala uma arko tan kale inay ssc ka madax banaanaato inkeen buntaan anigu wax farxad baan u arkaa sababto waa maamul loo soo kordhay waa okay laakiin gabadha fahima ma la oran karaa xasan sheekh maxamuud maadaama uu ku fashilmay inuu garaadada madaxa isu geliyo inuu hadda damcay inuu adeegsado gabadha yare miskiinta aan waxba kala ogeyn way u muuqataa dee walaa sheekada ama hargeysa laga wadaa waxaa laga wadaa xamar ma garati waa arrin iska cad wey fahima dee wixii sharaf sharay ay ahayd fahima sheekadeed iyadaa qashashay iyadaa waxay samaysay ii keen inay cadowgeedii bardhoodhoofdhii tusto ii keen oo dadkeeda ay ka hor imaato isimadeedii safanaa dadkeeda safanaa ay ka hor imaato wixii go'aankii lasoo saaraba isharay waxay ka hadlaysay dhowr bay ka hor waxay ka hadlaysay airborka laascaano maanta inay tidhaahdo ii keen ciidamada joogay jiidaha kasoo bixinde waa hadal farxad gelinaya muuse handaraab iyo waxa wey xasan sheekh maxamed la oran karaano okay laakiin harti waa harti oo de laba ninoo walaalo isu soo heliyay weeye laakiin gabadhani maxaa baa soo horyaacaya oo mar kasta oo halganka ay wax uga sheegaysaa mar ma jeerteen u haysataa maanta garaada ssc inay dhahaaniin anagu 17kii xildhibaan ma soo xulayno waan ka madax bannaanay walaalihii buntland wax ceeba maaha moogta weligeed baa maamul kale maamul ka madax bannaanaan jiray marka anigu ugu hambalyanaya shaqsi ahaanteeda fiimo waxay samaynaysa runtii wax qurux maa lakin waxa oran lahaa fiimo liiqayaan lugaa lagu gelin baa oran lahaa inta aad haki kala guraysa adiga meelaha ayaan bahal ku kucin baa oran lahaa okay magaalada muqdisho ay joogtaa guri bay ku xiran tahay dabcan markii xasan sheekh maxamuud uu ku fashilmay inuu garaadada madaxa isu geliyo waxa uu adeegsanayaa dabcan isaga keligii maaha qolo aran jaan la dhahana way dhex marayaan oo xasan shiro abgaal iyo cunug yaraa iyo qasqaska aha soo lama oran karo gabadhani albaab khaldan bay garaacaysaa saacaddan waxaa male marka horena kuu sheega fihimo dhiiqay lugaha kula jirta albaab xataa maaha fihimo dhiiqay lugaha kula jirta dhiiqa xataa u dhaaftay fihimo inay dadkeedii yani inkan ay shalay u halgamin sharay dii fihimo ooyeyso oo inta ooyday dadkeeda ka kaceen inay maanta tidhaahdo ciidanka jooga jiida jooga soo baxa fihimo waxays oran karaa dee muuse xoogaasii ama xasan sheekh baa wuxuu yidhi dee baa kanaa dee howlahaga qabso laakiin fihimo waxaanu oran lahaa fihimo ay gabar shakun baa tahay annaga dhex agteeda waa ka sharfan tahay anaguna dee rubahanta iyo majeerteena waa dad walaalaa ma kala aha wax meel kala ma laascaano waa garow garowna waa laascaano marka waxaa dhihi laha anigu waxyaalaha aad samaynaysa dee dumar baa tahay sharaf kuma ahee ilaahda meel sidii gobeenikeena tukii kasoo qaaqadaysa ma fiicine gabar baa tahay weliba gabar dad sharfan kasoo jeeda baa tahay waxaa oran lahaa anigu waxaa ku dhihi lahaa walaal sharaftaa ilaashada oran lahaa okay laakiin waa maxay sababta ay hadda ku taageertay xasan sheekh maxamuud maadaama uu dhahay ciyaarihii ka hara aqoonsigii waan kala laabtay ilen xasan sheekh maxamuud hadda waa cadowga keliya rubaantee walaalow fihimo fihimo waxay noqotay fadla la cabsho mar runta laga hadlo fihimo hadda qofka xoogaa siiya fihimo raacaysa sida hadda aniga ii muuqata inkastaana hadda xadgudub halkaas ugu yahay laakiin fihimo hadda waxay samaynayso wax qurux badan maaha walaalow
مجبت لكن ده يلا الجوار إن الجرادة إني حظ يمكن أروح له أونجيس أونجيس تبعها هذي أبي ده كده إني أنا ده إنه لا يوش فين جري إني يمكن بحاطيه سعلا أحسه لكن قد مكرفون قد بقعت هم هذي لا أشرفكم علينا ماشي تكسر جدي أصلا خلي فرع ولا كرني أرن عمر هذي ده ساس الجوار ده إيه نقطة جواري سلوه وينا أنا وحدي لا والله بهم أنا بقول كحرة وحمر دحمر كريم إنا أنت ماشي تفسير تكين مركز وقاعد لسه شرفك وما هوا أرن عدد كلها كل حد كتبين ربعانتي ومجرتين مجرتين وربعانتي ده الحين لقى سالك أذرنا نقول قاعد نقبل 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 إذا أرن عنه أوكي لكن sidoo kale waxa ay ku gaftay garaadadii sharaf iyo karaamad lahaa oo ay ku tilmaamtay inay horgalo yihiin ee Solomon hore karo tuug intaadan dhimbu adiga tuug ku dhaha walaalo fihimo horta waxa khalad ah niyo hortan in adeer uu macaan fihimo ma garanay fihimo way habaaranta u maleeyaa fihimo shalay gabadhi halka qalasad la oranayay maanta inay أوكي لكن سو لما أران كرا جماهيرتي حمر جوكتي ويديل سايان هادالادان إن حنف تالي دبعان هارتي أي كوكالا قوري سو جماهيرتي سيني تلابكا غادان سو كوتح إن فيهمو ما أفكره فيهمو وانا قروس لقوق البيوة صدن أسكرين دبس قطوة مركة جماهيرتي تاسك ما خلدان أران كرانو فيهمو واحد سكوك حيما فيهمو لو دريا حاخل دان ولا المعنى فيهمو ما أردتي ولا فيهمو بدي فيهمو جماهيرتي مستاكين تاملها جوك جوك ما أركي كران ولا مثلاً سوتا فيهم وانا بروف لكم بروبيا ويولا مثلاً قصر لما احتوينا قصر بتعرض ويولا مركا معها فيهم وقصر لا يسنكر فيهم معها ايكا من جماهير جبنا كيري كرا معها ولا على السرعة أوكي حالكم حيوية سو طبعاً معقول قل معها إن ماشي إذا حق إن لقو صوت شبي يولا سعانة لكينو حبس قل لقو ولا لو تاوي تالاك تلك رأم سوت شيء لها هيا قراد كيد قراد كيد وقراد تامع قراد اسماعيل وهدان خلداني وسعانة يود marka aan waxaan garaad keen waa inuu sidoo dhaqso badan xalalka raaligelin ka bixiyo gabadhaana waa inuu u yara walaas aan taa u yara baan ka samso godowna walaal okay walaal waa maasanta dib ayaan ka soo wici doonaa insha Allah gabadh fahima quuje oo ku suntanayd astaanta halganka gobolka Sool ayaa bilowday hadalo controversial ah oo ay dabcan ku dirayso hartiweyn ay leedahay ka soo baxay jiida galbeed ee gobolka Sool hadda dadkeeda ugu badan galbeedka gobolka Sool jaamac siyaad warsame reer warsama ugu badan oo deegaankaas adega laakiin warjiraaba akaru iman jamaahirtu waxay xusanayaan in sida ugu dhaqsaha badan garaad jaamac garaad Ismaaciil garaad Ducaale oo hadaladii fahima quuje ay ku hadashay waa inuu raali galin degdeg ka bixiya muqaalka si share gareeya like iyo comment badan ciao ciao